golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa ansixiyay hindise sharciyeedka dawladaha hoose ee maamulkaasi kadib kulan aan caadi ahayn oo ay golaha wasiiradu ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Wariyaha halkaas RTN uga soo warramay Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintaasi eegaya. Kulankan aan caadi ahayn oo shir guddoominaya madaxweyne ku xigeenka dawlad goboleedka Hirshabeelle ahna ku simaha madaxweynaha Cali Guudlaab Xuseen ayaa ahaa mid golaha wasiirada dawlad goboleedka Hirshabeelle ay uga doodayeen hindise sharciyeedka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladaha hoose ee dawlad goboleedka Hirshabeelle oo ay soo gudbisatay wasaaradda arrimaha gudaha. Golaha wasiirada ee soo xaadiray ayaa gaaraya 25, waxaana u codeysay hindise sharciyeedkan 23 ka mid ah sida uu ku dhawaaqayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna ku simaha madaxweynaha Cali Guudlaab Xuseen. Maanta waxaan ku fadhinay hindise sharciyeed dawladda hoose ee dawlad goboleedka Hirshabeelle ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda hoose. Waxaa fadhiyay golaha wasiirada 25 wasiir ayaa fadhiday 23 waa ogolaadeen in loo gudbiyo baarlamaanka dawlad goboleedka Hirshabeelle, laba qofna waa diiday. Sidaas ayuu ansax ku yahay hindise sharciyeedka wasaaradda arrimaha gudaha in loo soo gudbisay dawladda hoose. Aad ayaan u mahadsanahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladaha hoose ee dawlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa faahfaahin ka bixiyay hindise sharciyeedkan ay horgeeyeen golaha wasiirada Hirshabeelle. Waxaa maanta noo hirgashay halkan oo noo suura gashay in aan ansixino hindise sharciyeedkii lagu dhisaayay golihii deegaanka ama dawladaha hoose. Hindise sharciyeedkaas ayaa noo suura galay maanta in halkan ku ansixino oo golaha wasiirada aan horkeenay ma aragtay muddo laga joogo dhowr 10 maalmood oo la soo akhriyay. Maantana halkan waxaa noogu suura gashay in la ansixiyo. Sidaas ayuu ku ansaxay maanta insha allahu tacaala. Waxaan u gudbin doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo golaha baarlamaanka si ay u ansixiyaan ayaguna haddii Ilaahay ka raali noqdo. Markii golaha baarlamaanka ansixiyaan ayuuna sharci noqon doonaa haddii Ilaahay raado. Golahii oo dawladaha hoose wasaaradda xagee u marayaan oo guday? Meel aad u fiican ayay marayaan. Waxay sugayaan kaliya in hindise sharciyeedkan in la ansixiyo ayay sugayaan haddii Ilaahay ka raali noqdo. Markii la ansixiyo, 5 degmo ayaa diyaar oo hore laga dhisi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. 4 ayaa uu diyaarsanaaday. Haddana midaan ku soo darnay safarka hadda noogu dambeeyey waxay noqon doonaan degmada Jowhar iyo degmada Warshiikh iyo degmada Buulabarde iyo degmada la yiraahdo Beledweyne. 4 degmo ayaa horay u diyaarsanaaday. Safarka hadda igu dambeeyey oo asbuucii hore aan ku baxayna waxaan ku soo daray degmada Balcad. Wasaaradda arrimaha gudaha dawlad goboleedka Hirshabeelle ayaa qorsheynaysa inay dhaqan geliso nidaamka dawladaha hoose iyadoona markaasi ay ka bilaabanayso qaar ka mid ah degmooyinka deganada Hirshabeelle. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.